caalamka dowladaha ka jira marka ay soomaaliya fiirinayaan saddex xeerwa qaar dana yaryar oo sahla oo aan istraatiijik ahayn bay ka wada hadlaan mayna dhammaataa qaarna mustaqbalka jiritaankoodaba waxay ka arkaan hadalkaas fiican u dhegeyso mustaqbalka jiritaankoodaba waxay ka arkaan soomaaliya oo daciifa soomaaliya oo iskuuritay ku fashilantay soomaaliya oo qallaasa siyaasadeed ku jirta